مدن مدح وينه هلكني وجيتي تكرق هلكن إن إن عندي ما أظنه أمر كان نصي سبع كتمت أدان حاض هلك قوى الرماه وأقول حسودك إنه يكون سقال بقولي سديدي سقال شكي بشي طبنات بان سودقني براع إيدا كسوكي مجرين قوتا قيبتا تدبيا صدن يوكوات كمدا يان دروينا خصور رنيوان كاسان اوك سودشين آد بان لوليا براداتكي مركي قوتا دي لابا بلوت جوكتا بي واحتر كي كارتين مقالا دا اوكا داركتين ساسي dhowr cariish oo yarar baa hadoo iska soo horjeeda maantana hoteel la seexdo iyo kuwa wax laga cuno iyo guryo wada dhagax ay leeyihiin waxay ku timid magaalada ciidankii degay mararkaasi inta magaalo ee toyotoo marteen mid walba cariish yar bay ahayd magaalo kasta oo ciidanku dego magaalay noqotaa waxaan garanayaa haddaan dib ugu noqdo waagii aan ciidankii hore ahayn jaamaca cali cilmi allah u naxariistee ayaan bil isqooqaani dejinay urur iyadoo laba cariisha habiil allah u naxariistee waxaan dejinay madow lix bilood bay magaalooyinkii ku hana qaadeen sidaasoo kale yagori wadhako og adha cadeeyahan dhowni tuulas iyo samakaaba waxay ahayn cariishee yar meel walba markuu ciidanku degay ayay magaalada noqdeen way ku faa'iideen annaguna waa ku faa'iiday inta aan soo soconnay waxaan muujinaa dabeecad wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno dadka aaggaa joogo dhan markii hore cadow ay noo haysteen laakiin markaan wax yar la joogno waxay noo qaataan dad walaalahooda wayna soo dhaweeyeen ha naga gurina bay dhahaan xudun baa ka mid oo halkana oo laba guuta mar degeen mar kasta waxay dhahan war ciidanka wuxuu ku soo celi meeshii dabataag baa ka mid a oo hawdkaasa dhumay baa ka mid a intaa waxa la weystaa war ciidanka inoo soo celi dowladdii hore waan ka shaqeeyey ciidamana waan ka xukumay ciidanka akhlaaqad wanaagsani ma jiro dadkaa meesha ay la degan yihiin raalli bay ka yihiin haddaanay dadku kaarin raalli ka ahayn maanta halkaa may joogeen annaguna ilaa intaasoo kilomitr maana aansii soconeen mudane madaxweyne sidaa haddana ay tahay dagaallo badan baan ku wada galay puntland waxaan ku wada galay adha cadeeye oo dagaal xuni ka dhacay laascanood baa noogu xigtay dagaalayo badan oo fara badani way jireen dagaalada ugu waaweyne waxay ka dhaceen laascanood iyo halkan aan joogno ayay ka dhaceen dhimasho way dhacday labada dhanba waasala naga dhimasho badnaa boqol jeer waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh in badan baa madaxweyne lagala hadlo la wudhi ciidanka dib u soo celi caloodaygaad noo caloodaytay warda ma soo celinayaatiin waa ta halkaa aan ku joogna maanta oo laleeyahay iska joogaane bal yaana horuun usoo socon hadda la leeyahay maanta guul baan joognaa ciidanku sidaa shan iyo toban kilomitr buu yagu taa dherarkiisa ayaa jiraa dhumucdiisuna waa soddon kilomitr ayuu kala safan yahay ciidanku waa dhul badan buu kaga jiraa iminka meel yarunba koonun baynu joognaa mudan madaxweyne halkan garowa konton kilomitr bay noo jirtaa jaar wanaagsan waynu la doonanay haddii la isdhexgelinayo inaan jaar wanaagsan oo baamisirka uu ka dhexeeyo way ahayd waana rajeynaa ilaahay saa ka dhigo oo nin damaca intoo la iska daayo nin walba xaqiisa in la siiyo maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay artillerigii buu leeyahay beebeeda oo ku halkaa yaalla teknikadii waad halkaa arkay
وقيب يروى دو أير إذا كان حوك بولي أود بولي أو كدافع حتى أن أنولنا لو أتغاث هنا صوص عينا مربط ضدك أيوت بيعدو إسبراي سيد ضدك الرال نقطة حتى أن ضدك هرال هين مدة كان كرت كلون بضك جراطة أن بضوا ضدك أنا كلون كي بعته حتى أن ضدك هرال هين مدة كرت ضدك الرال بيدكين ما قال ده حتى تكرر قين حتى نمت ما علمي هو رزق جيسيل هاي ما أنت أنا بالله كي بالله بعته خوني صدق خون كاري دكان ما ده قد سن إلههم بوجا كاستم يربي لهاي أو أضياش أيه وحاكة قط قطان لكن ما أنت بعمشر إذا الله صعدا أيه ليه أو إذا قال عام عام النقطة أيه ليه لكن يرون وحيل ترتي وأنا تعلي ما أنت ضان عيدك حي ما قرانا يا أبي راتين مثل ماذا حوينه هذا قط تلي عيد جودة عيد ما بقى شرف بيكوت هاي أنا عيدا كعين كاسة ماذا حن نقطه أنا قلنا أنك هذا هو صينه شرف بين مدح وين كوتها.